wararka kala duwan ayaa ka soo baxay daawadayaal shil uu galay fanaanka Sharma Boy oo la sheegay in shilkaasi geeri iyo dhaawacba uu ka dhashay. Muqaalka horseed Fari Media ayaad ka daawanaysaan channelka subscribe ino saar adigoo ku mahadsan daawashada. Sidoo kale fura gambareelka waad ku soo dhawaanaysaa muuqaalkan cusub. Daawadayaal, magaalada Garoowe waxaa laga soo sheegay saacadihii u dambeysay baraha bulshadana si weyn isku qabsatay in fanaanka Sharma Boy uu shil gaari uu galay. Arrintaas waxa ay dhalisay dhaawac iyo geeriba. Arrintan waxaa aad looga naxay guud ahaan Soomaalida iyo weliba magaalada Garoowe oo maalmahan marti u ahaa uu ku ahaa fanaanka Sharma Boy iyo saaxiibkiisa Maslax Mideeye. Warar kala duwan oo ku saabsan ayaa waxay sheegayeen in Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay gaariga saarnaayeen, sidoo kalena gaariga uu waday Sharma Boy hase ahaatee aysan arrintaasi waxba ka jirin. Gaariga waxaa waday Sharma Boy waxaana saarneed asxaab iyo qaraabo iyo kooxda fanka Waaberi gabar ka tirsaneyd iyo tiimkaas oo markaa iyagu iska baashaalaya ayaa duleedka magaalada Garoowe iyagu ku safraya gaari yarna watay. Haddaba Sharma Boy oo la xusuusan yahay in dhowaan uu baabuur bartay ayaa isaga waxa uu kalsooni buuxda uu u qabay in uu wadi karo, isbiidka oo ka tanbatayna waxa uu keenay in gaarigii uu dhinaca kale isku laba rogo. Arrinta waxaa ka dhalatay dhaawac iyo sidoo kale dhimasho. Waxaa goobta isla markaa ku geeriyootay Sheema gabar la yiraahdo oo hobolada Waaberi ee Puntland iyadoo ka tirsanayd, waxaana gabadhaasi markay cisbitaalka la geeyay dhaqaatiirtu ay sheegeen in gabadhan xaaladeedu markaasi ay dhimatay oo ay xaaladeeda noocaas ay tahay. Dad aad u fara badan ayaa la sheegay in ay ku soo xoomeen cisbitaalka iyaga oo dadku intooda badan ay aad uga naxsanaayeen bal in Sharma Boy uu ku geeriyooday ama uu ku dhaawacmay. Balse nasiib wanaag, wararka aan helayno waxay sheegayaan wadihii gaariga Sharma Boy in uusan waxba soo gaarin. Dhinaca kale, fanaanka Maslax Mideeye ayaana ka mid ahayn kooxii markaa safrayay ee gaariga saarnaa, balse waxaa jiray inamo kale oo iyagu dhaawac fudud markaa uu soo gaaray. Hase ahaatee xaaladoodu ay wanaagsan tahay, balse inantaasi Sheema la dhaho ay goobta ku geeriyootay. Haddaba ciidanka Puntland, qaybaha taraafikada, booliska iyo dhammaan faldambiyeyada ka dhaca wadooyinka sida shilalka ciidamada qaabilsan ayaa durbadiiba u dhaqaaqay xaggaas, waxaana ay soo xireen oo ay xabsiga dhexe ee Puntland markaa ay dhigeen fanaanka Sharma Boy iyo wiil kale oo isna la socday oo markaa ku weheelinayay safarka. Haddaba Sharma Boy ayaa waxaa lagu xiray markaasi sida wararku ay sheegayaan ama nagu soo gaareenba saldhiggaasi, iyadoo ammaanka saldhigga si weyn loo ilaaliyo. Maxaa yeelay taageerayaal aad u fara badan oo Sharma Boy ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayayaan in ay markaa saldhigga soo galaan oo ay arkaan. Sidoo kale waxaa la xadiday dadka u imanaya oo ma jirin dad loo ogolaaday in Sharma Boy ay soo booqdaan si xaaladiisa ay u ogaadaan. Waa jiraan dhaawacyo yaryar ayay dad sheegeen oo dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray fanaanka, laakiin lama oran karo dhaawaciisa waa mid aad u culus. Sharma Boy oo la sheegay dad arkay waxa ay sheegeen in uu aad markaasi u naxsanaa, sidoo kalena uu ahaaba shaqsi neefta ay ku dhegantahay oo kale, maxaa yeelay koomada ama markaasi shilka uu galay darteeda. Sharma Boy sidoo kale waxaa la sheegay in uusan la hadlin ciidamada oo uu markaasi afka u kala furin xilli ciidamada ay markii dambe dadka markii la kala eriyeyey ay su-aalo way weydiiyeen, su-aalihii uu ka jawaabi waayey oo uu markaa isku dhex yaacay. Sidaas darteed maamulka saldhigga iyo guud ahaan waxaa ani wararkan ay inoo sheegeen dad goobta ka dhowaa oo markaasi wararka aan kasoo xigana waxay leeyihiin booliska waa u kaadin doonaan su-aalo weydiinta. Laakiin waxaa aad u qasan xaaladda Sharma Boy iyo saaxiibkiisa oo aad uga naxsanaa waxa goobta ka dhacay, iyada oo maalmihii u dambeysayna Sharma Boy uu halkaas ku sugnaa. Waxaa dhinaca kale wararku ayna sheegeen in isla kooxdan oo kale ay markaa habeenkii xalayto heese badan ay isla duubeen, taasoo la filay in daawaha laga soo qaado isbuuca soo aadan, oo markaasi fanaanka uu waxyaabo badan islaha ku qaba bandhig faneedadiisa ka mid yihiin magaalada Garoowe. Haddaba wixii ku soo kordha isla horseed Fari Media ayaad kala socon doontaan. Subscribe inoo saar fura gambaleelka mahadsanid daawadeed.